سلام كدب عاوي وعاوي فرحات او اينو كالغيب جلينو سراكيل هي سراكيل حجينو عيدن كحوق دالكا كاترسن حان فلا يا واون سراكيل بانو ملاينا يا واحد مناسبة عاوي اسكالي انا كالغيب جلينو ماركتي فرحات دودي iyo ray roonta ay maartay caaway ay nagu casuumeen inaan kala qayb qaadno qayb qaadano ayagana waxaan leenahay waad mahadsantihiin cidii munaasabadan soo qaban qaabisay iyo saraakiisha dalacdayba waxaan leenahay hambalyo waad mahadsantihiin waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo guud ahaan saraakiisha dalacday ciidanka xoogga dalka ee caaway munaasabadan ay ku saabsan tahay maaragtay imaatinkeeda ama munaasabadan loo dhigay iyo kuwa maqan ee goobaha fogfog ee aan nasiib u helin caaway inay munaasabadan joogaan ayaguna dallacay ee la midka ahaa inaan leenahay hambalyo ilaahay waxaan oga baryaynaa inaad noqotaan kuwii qarankooda ugu adeega kuwii ku guta waajibaadka culus loo dhiibay iyo mas-uuliyadda ay wadato abaalmarinta qaran ee laydinku maaragtay abaalmariyey waxaan aaminsanahay inaad gudan doontaan oo aad maaragtay ka falcelin doontaan wax wanaagsan aad kaga falcelin doontaan maaragtay abaalmarintaas iyo dalcaadaas aad ku mutaysateen shaqo wanaagga iyo hufnaanta waxaan rabaa si gaara inaan ugu mahadceliyo saraakiisha ka tirsan saraakiisha halkan fadhida ee labada guuto ee ka shaqeeya amniga caasimadda oon anigu aan maaragtay maamulo oo halkan fadhiya inaan si gaara ugu mahadceliyaan rabaa saraakiisha kale ee faraha badan ee difaaca ku jirta ee howlgalka bannaanka ka jirta iyaga taliyahoodaan u dayn doonaa laakiin kuwa aniga ila jeelka ka shaqeeyey sugidda amnigan maantay aan caaway aynu ku naalanayno wasaaradda gaashaandhiga xilligan aynu joogno qaybta weyn ka qaatay waxaan leeyahay waad mahadsan tihiin inaad dalacdaanna waa ku faraxsannahay qayb weynna waan ka qaadannay inaad maaragtay abaalmarin wanaagsan aad heshaan kuwa idinka dambeeyana waa idinku dayan doonaan haddii alla idmo saraakiisha dallacdayna waxa weeyaan in ay wada dallacaan mas-uuliyaddeeda iyo wanaagga lagu dallacay boqolkii sagaashan idinkaa soo hoyo iska lahaa marka madaxiinna lagu dallacay baan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin waana idin hambalyeynayaa idinkuna rootiga kula daartaa intii maaragtay saraakiisha la dallacday waa la idinkula daartay wasiir gaashaandhiggana waxaan leeyahay waad mahadsan tahay haddaad maaragtay aad naga daba keentay kuwo maaragtay wanaagsan ayaguna shaqo soo qabtay intaa kadib caaway munaasabadeennan waxaa ka hadlay odayaasheennii hore taliyaasheennii hore ciidamada ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed dardaaran bayna siiyeen dardaaranka ayna siiyeen oo taliyaheennii hore indha qarshe uu maaragtay uu kow ka ahaa ayadana inaynu ku camal fullo oo madaxda taliyaasha maaragtay laga daayay cabashada badan ee dallacaada markii la gaadho meeshii uu taliyuhu sheegay si aydaan ooga bixin maaragtay ciidamada qalabka si aydaan ooga bixin ood ugu dhex jirtaan ninkii diyaar u ahaa inuu iridda ka sii baxana oo albaabada soo gargaraaco aad iyo aad baad mahadsantihiin caawo waa caawo wanaagsan waxaa idin leenahay hambalyo hambalyo saraakiisha dhammaantiin waa idin hambalyeelaynaa ilaahay ha idin barakeeyo aad baad mahadsantihiin